السلام عليكم وأمال هيبة وكلك سودو حلقات عصب يحري دادا نلاشا نلال مالميت كي نمركا أي نوفير سنة مالين كي وحلقيا باقفك بلي آذن كي إن او داريمو داريمو آد او كلادوان ومشاعر توقفك مالين كي حالة ذا كلادواني وقاليو قوبها كلادواني وجوغو أما بقدتك كلادواني وكو حيرين هاي أيا وحي سببان قفكا إني دارين أهان كل ببدلان marka dareemada waxa loo kala qaybiyaa laba qaybood qaar loo yaqaan positive emotions iyo qaar loo yaqaan negative ama difficult emotions marka dareemadu waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan kulba jid ahaan iyo maskax ahaan qofka siday u saameeyaan marka dareemada positive ka lagu sheegayo waa kuwa ay ka mid yihiin farxadda deganaanshiyaha jacaylka qofku in uu guul ama wax uu doonayay uu helo waliba sidii uu doonayay ay u dhacdo waxyaabahaas oo dhan waxay dareen ahaan qofka dareensiiyaan deganaanshiyo iyo fudayd halka dareemada kale ee loo yaqaan kuwa difficult ka ah ama negative emotions ka ah waxay kuwaasi qofka dareensiiyaan culays waxay ku keenaan qofkii in uu deganaanshiyo la'aan uu dareemo qofkii waxay ku keenaan in uu mararka qaar dareemada awgii uu xanuun ahaan jirka ay xanuun ka dareemo marka dareemadii ayaa qaarna positive laga dhigay qaarna negative laga dhigay laakiin badanka dadku waxay isku dayaan ama waxay aaminsan yihiin in dareemada negative-ka ee aan fiicnayn in dareemada ama loo yaqaan dareemada aan fiicnayn inay ka fogaadaan ama markay dareemaan inay isku dayaan inay isilowsiyaan laakiin waxa muhiim ah inaad ogaatid dareemada kuwa positive-ka iyo kuwa kale negative-ka ama difficult-ka ee culayska kugu keenaya ilaahay sabab buu kugu abuuray dareen kasta oo aad dareento ama mashaacirtaadu kulba siday isku bedeshaana waa wax aad u baahan tahay oo jid ahaan iyo maskax ahaanba fariin baa ka dambaysa emotions-kaaga ama mashaacirtaada isbedelkooda ama kulba dareenka aad dareemiso dareemada dareemaysa maalinkii ee kala duwan maaha wax iska yimaada waxay ku yimaadaan sabab bay ku yimaadaan sababta dadku ay dareemada culus ama kuwa xanuunka ugu keenaya ay iskugu dayaan inay iskaga fogaadaan waxa weeyaan inuuna qofkii fahansanayn amaba uuna garanayn siduu u maareyn lahaa dareemada noocaas oo kale markay soo ifbaxaan amaba markuu dareemayo aw xaaladda ku sugan yahay amaba uuna garanayn qaabka uu iskugu day lahaa inuu u fahmo waa maxay fariinta ka dambaysa amaba message-ka uu emotion-ka amaba dareenka aad markaa ku sugan tahay uu wadaa bal waxaad isweydiisaa haddii ayna jirin dareemada taban amaba dareemadan negative-kii culayska kugu keenaya haddayna jirin sidee baad ku ogaan lahayd waxyaabahaad jeceshahay iyo waxyaabahaad neceb tahay sidee baad ku ogaan lahayd dhaqamada amaba dabeecadaha ay dadka kale muujiyaan ee aanad jeclayn ee adiga culays amaba dhib kugu keena iyo kuwaad raallida ka tahay waayo markaa waxaad arkaysaa dareemadan dadku ay isku dayayaan inay ka fogaadaan waxa weeyaan hageheenna waxay kugu hagayaan oy ku tusayaan waxan in aanad shakhsiyan marka loo eego personality-gaaga marka loo eego dabcigaaga marka loo eego value-ga iyo qiyamkaaga aad leedahay in aanad kuwan jeclayn markaa dareenka markaa dareentay waxaad ogaanaysaa in waxaasi tahay wax aanad raalli ka ahayn ama ay tahay waxaad ka fogaato maanta haddii qof si uu kuula dhaqmo oo aad run ahaantii aad cadho dareentid oo culays ay taasi kugu keento maxaad ogaatay waxaad ogaatay dabeecaddaas in aanad ma garanaysaa shakhsiyad ahaan aanad adigu raalli ka ahayn waxaa laga yaabaa qofka loo saaxiibkaayay inuuna dabeecadda wax weyn u arag laakiin sidee baad ku ogaatay amaba conclusion-kaas sideed ku gaadhay inaanad dabeecaddaasi ayna ahayn mid ku cajabisay amaba midaad raalli ka tahay waxay ku xidhan tahay dareenka aad dareentay ayaa ku tusaya in waxani uu yahay wax ka soo horjeeda waxa aad aaminsan tahay amaba ciddaad tahay marka waxaad arkaysaa dareemadan culus amaba xanuunka wata amaba deganaanshiyo la'aantay nagu keena inay fariimo inoo wadaan in aynu isku dayno inaynu wax ka bedelno qaabka aynu aragno emotions-ka culus amaba xanuunka leh inaynaan isku dayin markaste nolosha inaynu ku noolaano uun positive emotions-ka amaba emotions-kaas deganaanshiyaha iyo fudaydka ina siiya horta may marka horeba bili aadan bay nahay oo wax kastoo dhib ku keenaya waxaynu u abuuranna inaynu ka fogaano oo qaabkaasu ilaahay noo abuuray laakiin wixii waxyaabihii culayskii iyo dhibta kugu keenayay ayaa kala duwan marka halkaad isku dayi lahayd inaad wax ka baxsatid oo emotionskaasoo kale amaba aad isilowsiisid markay kugu soo baxaan amaba aad isku daydid inaad mar kasta daily life-kaaga ayna ku jirin waxaa ka fiican inaad aqbashid in emotionskani yihiin qaar ilaahay kugu abuuray
إلهينا وحسك ما أبوره إلا أمعنا كدن بيان موياني مركا ما دامو إلهي إموشنسك نوعنا وأبوري أو أي تيران أو ديلي لايف كقف كستوي كتيران وحفي عني نقفه كفكرو وحويان إنا مبرتو سيدان أمارين لها أما بسيدان أفهمي لها إموشنسك نمركي نولو المالميت كيكا صويف بحان معناها كدن بيان أما ماسيجك كدن بيان taasi marka qofka mentality-giisi iyo mindset-giisi iyo hab fikirkiisi bay bedelaysa oo ma tahid qof ka baqanaya inuu caroodo qof ka baqanaya inuu magarnaysay niyad jabo qof ka baqanaya inuu cabsi dareemo amaba inuu magarnaysay failure amaba wuxu doonayay aanu sidii u doonayay ayna u dhicin waxa noqonaysa qof og in waxyaabaha soo dhani ay yihiin qayb nolosha kamida nolol maalmeedkaagana way kamid noqon karaan laakiin at the end of the day qofku haduu fahansan yahay in dareemadani dareemo imaada laakiin uu qofku ka gudbo haduu garanayo qaabka looga gudbo ama qaabka loo maareeyo noloshaadu wax badan bay isbedelaysa waxaad noqonaysaa qof hadii barigii hore laga yaaba in waxyaabaha qaar ay ku cabsi gelin jireen oo soo jirtay waxa hadaa sameeyso bilay waxaasi kaaga kulmaano ama wax negative maskaxada ku soo dhici jirtay markaad mindset kaaga ama baha fikirkaaga dhinaca emotions ka iyo mashaaciirtaada iyo dareemada culus aad bedeshid waxaad noqonaysaa qof isku dayle ama isku daylay maada oo waxyaabo aan hore uga baqan jiray ama uu isku oran jiray ha sameeynin isku daya qofkii wuxuu noqonayaa qof ka baxa comfort zone kiisa iyo intan yar uu nafiska ku yahay ee aan wax culays kaga imanin wuxuu noqonayaa qof nolosha isku dayi kara waxyaabo badan inuu explore gareeyo oo uu ka wardoono hadaa tahay qof wax badan ama in badan waxbarashada ka maqnaa oo doonaya inuu dib waxbarasho u soo galo ama qof in badan shaqo ka maqnaa oo doonaya inuu dib shaqo u soo galo ama qof raba markii ugu horeysay inuu waxbarto oo aan waxbaran oo nolosha experience ka iyo waqtiyadu soo maray ayna u saamixin waxyaabaha ugu badan ee dadkaas oo kale iyo dad badan oo kalaba dib u istaajiya ama ka hor istaagay inay talaabo qaadaan waxa weeyaan bilaad aad ku dhacdaa waxaas bilaad waxaasi ku suurto gali waayaan marka qofkii outcome-kii wuxuu ka dhigtay waliba waa qofka aan emotions-ka iyo fahansanayn ama mindset-kiisa aan kobcin wuxuu goolka ka dhigtay ama uu arkayaa outcome-ku inuu yahay dareenka uu dareemayo hadhow ee ah failure-ka taasaas ku sababaysa qofku inuu cabsoodo laakiin qofku markuu fahmo waxaan emotions-ku inay yihiin wax yimaada laakiin pass gareeya oo ku dhaafaya haddana emotion kale oo positive dareemisa ka hadana uu tagiya haddana emotion kala dareemisa oo negative ah oo isaa isku bedbedelaan oo hab fikirkiisa dhinaca emotionska iyo mashaaciirtiisa kobciya wuxuu arkayaa goolku inuuna ahayn dareenka uu dareemayo waqtiga uu ku dhex jiro amaba uu bilaabayo waxbarashada amaba shaqada cusub uu apply garaynayo amaba uu isku dayayo noloshiisa qayb ka mida inuu dib u bilaabo wuxuu ogaanayaa outcome-ku inuuna ahayn emotionska laakiin uu yahay hadhow halka uu gaadhi karo halka uu arko amaba uu envision garaysan karo ee uu sawiran karo inuu gaadho marka emotionska habs ee culays kale nolosheena aad bay saameyn ugu leeyihiin qofku markuu maalinka uu emotion noocaas dareemo amaba niyad jab ha noqdo amaba ha noqdo failure oo waxa uu ku dhaco wuxuu doonayay amaba magaranaysay uu caro badan dareemo nolol maalmeedkaagi wuu isbedelayaa oo qofkii waxa laga yaabaa energy-giisiiba hoos isku dhigaya qofka energy-giisu markuu hoos iyo tamartiisu hoos isku dhigtana waxa dhacaysa in qofkaasi uu waxyaabihii uu hore u qaban jiray aanu awood u yeelan inuu u qabto amaba hadduu qabto macaal inuuna maskaxiyan amaba jir ahaan iyo maskax ahaanba aanu deganayn marka culayska noocaasa ee ay emotionskaasi wataan ayaa badanka inagu sababta inaynu nacno amaba isku dayno inaynu ka fogaano sidoo kale marka uu qofku xaalada amaba emotionska culus uu dareemayo waxa dhacda in xidhiidhadii uu dadka kale la lahaa ay saamayso oo waxa laga yaabaa qofkii dadka horta si kala duwan bay uga falceliyaan dareemada noocaas markay dareemaan laakiin dadka qaarba waxa laga yaabaa inay ku cuslaato inay conversation amaba wadahadal la sameeyaan qof kale waxa laga yaabaa amaba uu qofkii inuu go'aan gaadho inay ku cuslaato isagoo xaalada amaba emotionska iyo dareemada ku dhex jira waxa laga yaabaa dadka qaar baa jecel inay keligood ahaadaan intaa uu waxa qofkaasi dareemayo culayskaas iyo intaa uu maaraynayo inay keligood ahaadaan waayo dhexgalkii dadka ayaa dhib ku ah laakiin qofku markuu age gaadho amaba da ahaan markuu qofku noqdo qof isagu naftiisa ka mas-uula waxaa muhiima inuu ogaado in uuna u isticmaali karin excuse-ka ah waxaan jecelahay in aan keligay ahaado xilliyada aan waxaan dareemayo markuu dadka kale xidhiir la leeyahay markaad tahay dad xidhiidho kala duwan ku jira waxaa kuu muhiima in aad tahay qof isagii intuu naftiisa bartay maarayn kara
waxa jira imka dad aan arkay oo wali aaminsan in marka uu culayskaas yimaado ama badareen ahaan culayska ku jiraan inay naftooda gooni ka dhigaan oo dadkii kale ka dhaxbaxaan laakiin xiriirada aad dadka kale la leedahay ma aha qaar ku sugaaya ama ba halkaas uu intaad post taabatid aad halkaagu soo noqonayso waayo dadka kale iyaga laftooda mashaacir bay leeyihiin isbeddel baa iyaga laftooda ku imaada noloshoodu markasta positive emotions iyo emotions and fudayd iyo deganaanshiyo lehuun markasta noloshooda ma dareemaan laakiin waxaad ogaataa mararka qaar waa run xaq baad u leedahay inaad tiraahdid waqti baan u yar baahanahay ood emotionskaaga isku dayda inaad maarayn kartid laakiin in aad u isticmaashid maaha si qaab aad u leedahay yacni markastoon xaaladan dareemo waxaan baan sameeyaa oo sidan uun baan markasta u dhaqmaya oo waxba kama bedeli karo taas markaas waxay sababaysaa in ay relationshipyo badan amaba xiriidho badan oo kuu fiicnaa amaba aad farxad badan iyo wanaag badan iyo support badan iyo caawimo badan aad ka heli jirtay aad halkaa ku weydo amaba qofka kale aad halkaa dhib yacni dhib ah aad dib u geysatid waayo qofku intan aad iska maqan tahay eed emotionskaaga culus markay soo baxaanba aad keli noqonaysid isagii kaama warhayo marka qaababka uu qofku u maareyn karo haddaad tahay qof noocaas oo kale qaababku u maareyn karo waxaa ka mid ah inuu qofkii marka hore sidaynu soo sheegnay uu isagu naftiisa ka warqabo in uu qaabka uu u falceliyaa qaabkan ay tahay uu qofku gooni uu yacni uga dhex baxayo dadkii kale ta labaad ay tahay inuu qaado waa inuu noqdo qof si actively iskugu dayaya in uu barto siduu emotionskiisa uu maarayn lahaa qaababka emotioniska loo soo maareeyo horey inuuga soo hadalnay waxaa ka mid a qaabka sida qaababka kala duwan ee wax loo qoro ee journalinka sidoo kale waxaa ka mid a qaabka deep breathingka amaba qaab neefsashada qotada dheer ee aynu ka soo hadalnay xalqadihii hore marka qaababkaasu qofku isticmaali karaa si uu emotionskiisa u maareeyo ta saddexaad waxa weeyaan qofku in uu dadka kale uu la wadaagi karo marka uu arko in uu gooni uu iska dhigayo amaba uuna conversationada ama wadahadalada qaar aanu yacni maskaxiyan aanu usoo jeedin waayo maanta markaad qof ku tiraahdid xaaladan baan ku suganahay culays sidan aan dareemayaa waxaan doonayaa inaad ogaatid maanta conversationkan aad doonaysid inaad ila yeelatid ama wadahadalkan aad doonaysid runtii awood uma lihi amaba maskaxiyan tamar uma hayo ka waran haddaynu xilligaayo xilligaa ka wada hadalno marka qofkaas waxaa tustay inaad tahay qof marka hore isagu og waxaa gudihiisa ka baxaya amaba ka dhex socda talabaad inaad qiimeynaysid xiriirkan amaba relationshipkan aad ku jirtid oo xaq uma lihid in markaad aad emotionska positiveka aad dareemaysidna aad dadkii kale xiriir wanaagsan la yeelatid maalinka ay wax xumaadaan amaba xaaladuhu hagaagi waayaanna inaad dib u guratid marka qofkii kale wuxuu dareemayaa markaad saa ugu sheegtid inaad isagiina qiimeynayso isagiina maaha maskaxiyan keligii iskuma dayo inuu micneeyo xaaladan aad ku sugan tahay oo uu waxyaabo kale maskaxdiisa ku soo dhacaan oo uu kaa warqabaa sidaas markaa qaabkaas ayay tahay qofku in uu markuu xiriidhada dadka kale kula jiro ay tahay inuu dhinaca emotionska culus uu yacni uu u maareeyo inuu isagu markii hore naftiisa uu emotionska uu la soo tacaalo oo dhinaca journalinka iyo qaababkii kala duwanaa ee wax loo qorayay iyo deep breathingkaasba uu isagu soo sameeyo laakiin sidoo kalena uu la communicate gareeyo oo uu la wadaago qofkii dadkii kale ee uu xiriirka kula jiray dadkaas wuxuu noqon karaa ubadkaagay noqon karaan wuxuu noqon karaa waalidkaabuu noqon karaa wuxuu noqon karaa qof dadkaad wada shaqaysaan amaba qofka aad u shaqaysid wuxuu noqon karaa qofka aad lamaanahaaga partnerkaaga ayuu noqon karaa rag iyo dumarba runtii ciduu doonuu noqon karaa asxaabtaaduu noqon karaa marka inaad u aragtid in mas-uuliyad ay tahay xiriidhadu weliba xiriidhada markaad dadka kale kula jirtid especially dhinaca emotionska culus qofku markuu soo waajaho inayna ahayn waxaad yaraysatid ama wax ay tahay in lagugu ogolaado waayo marka qofka kale ma ogolaan karo in markasta oo ay xaaladu yar hagaagi weydo waayo nolosha oo dhan ayaaba ahba in marna ay wax kuu shaqeeyaan marna ayna wax kuu shaqeyn qofka kale markaas maaha inuu ogolaado dabeecadda noocana inuu ogolaado waayo qofku haba ogolaado laakiin waqti kooban bay ku qaadanaysaa markuu nacayo dabeecaddan aad leedahay amaba uu isku dayi doono in uuna dabeecaddan intaa inka badan aanu aqbalin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid qofka markan aad ku tiri dareen ahaan culays baan dareemayaa conversationka iyo wadahadalkan imkama yeelan karno ee waqtiga inooga dhig ma waqti baa jira xadidan oo ay tahay qofku inuu emotionskiisa ku soo maareeyo horta xaaladuhu way kala duwan yihiin qofku xaaladan uu ku jiraana maaha wax dee qof kasta garan karo oo xaalad wax noqon kartaa qofka ku qaadata saacad wax ka yar inuu emotionskiisa maarayn karo oo uu dib uu qofkii ugu soo noqon karo waxay ku qaadan kartaa maalin bay ku qaadan kartaa
oo xaaladu waxay ku xiran tahay qofkan kale iyo sida uu isku dayo inuu emotionskiisa u maareeyo laakiin ma aha qofku in uu dhaqamo badan oo imika ku dhaxarko mujtamaaceena waliba dhalinyarta ayaa ah in qofku xaaladahaas oo kale culayskaas oo kale markuu galo in uu aad uga baxo yacni amaba uu maalmo dhan uu qofkaasi maqnaado oo una communicate garayn una qofkii kale la soo xiriirin haddaba haddaad ka fikirtid waa maxay waxay tallaabooyin aad qaadi kartaa markastoo culayska aad la soo kulantid ede at the same time ay tahay relationship iyo kale iyo xidhiidho kale aad dad la leedahay oo xidhiidhadaas inay yihiin xidhiidho muhiima waxa muhiima waxyaabaha aad samayn karta waxaa ka mid ah inaad dib u eegtid xaaladda culayskan kugu keentay xaaladdani maxay ahayd ood adigu naftaada waqti la qaadatid waqtigaasi wuxuu noqon karaa xilli aad intaad waqtigaasi wuxuu noqon karaa xilli aad shaqada iyo howlaha kale qabatid intaad iska dhigto ood iska dhammayso amaba aad bari ka qaadatidba inaad naftaada la fadhiisatid inaad naftaada la fadhiisataa wax badan ma qaadato 30 minute way kugu qaadan kartaa kolba aday kugu xiran tahay saacad way kugu qaadan kartaa wax ka yarna way kugu qaadan kartaa ood adiga dib u eegtid xaaladdan ku soo martay amaba xaaladda dareenkan amaba dareen ahaan sidan kuu carisay maxay ahayd qaabkee baad uga falcelisay marka adigoo keligaa isla hadlaya amaba keligaa maskax ahaan ka fikiraya way noqon kartaa laakiin waxa aad aan idinkula talin lahaa inaad mar kaste aad noqotiin dadka dareemada iyo waxyaabahay dareemayaan ee maskaxdooda iyo thoughtskooda maskaxdooda ka dhex guuxaya qora waayo markaad wax qortid waxaad dhacaysaa waxaad isku dayeysaa dareen ahaan culayskii aad gudahaaga ka dhex dareemaysay ayaad soo transfer garaynaysaa oo buugaaya qalinkaas wuxuu awood ay u leeyihiin in culayska aad dareemayso ay kaa khafiifiyaan markaa markaad keligaa isla fadhiisanaysideed wax qoraysid adigu markasta xalqadii horena waan ku soo sheegay adigu waxaad naftaada ugu sharaxdaa xaaladaad ku sigan tahay sidii aad qof kale ugu sharxay sidoo kale markaa aan ku leeyahay dib u eeg xaaladihi ah xaaladdan dareen ahaan sidan kuu carisay ee dareemadan culus kugu keentay adigu dib iskugu sharax xaaladaad gashay waxaad sidoo kale naftaada u sheegtaa qaabkaad u falcelisay waxaad ka hadli kartaayo kale sidoo kale rajooyinkaad lahayd maxay ahaayeen waayo qof kasta markuu wax samaynayo rajooyin buu leeyay waxaa laga yaabaa intaad hawl ku dadaashay in wixii aad doonaysay kaaga soo bixin rajooyinkaad lahayd nooc may ahaayeen rajo nooc ma abaad ayaad ka lahayd arrinkan aad haysid amaba dareenka noocana kugu keenay su-aasha kale aad isweydiin kartaa waxa weeyaan ka hor inta aanu arrinkani dhicin miyaad dareemaysay emotions culus waayo waxaa laga yaabaa qof isagoo markii horeba maalinkiisa uu aad u dhib badnaa oo dareemo badan oo culus dareemayay ayaa waxyaaba waxay arrin uu rajaynayna jawaabtiisii loo soo sheegoo kale oo lagu yidhi maad helin oo kale amaba u shaqayn weyday taasi markaa waxaa dhacda in dareemadaasoo dhan ay isbiirsadaan culayskii ay markii hore qofka ku hayeen uu sii bato oo waayo culays isagoo sii jira haddii culays kale oo dareen ahaana lagu sii duldaro amaba uu arrin kale soo baxo taasi waxay kusii noqonaysaa qofka wixii way kusii badinaysaa marka haddaad ogaatid culayskan iminka aan dareemaya maaha wax iminka uun amaba arrinkan risalkiisa laysoo sheegay uu yahay uu mid uu keensaday laakiin marka horeba maalinkaygu aad buu runtii u dhib badnaayo u cuslaa waxaad fahmaysaa in dareen ahaan culayskanaad dareemaysa aanu ahayn wax meel keliya ka yimid ay tahay wax isbiirsaday oo maalinkaaga oo dhan ka yimid xaaladihii kala duwanaayeed ku jirtay qodobka saddexaad een rabo inaan ku soo kordhiyo ee ah in aad la hadashid qof aad la ku kalsoon tahay xaaladdanaad ku jirto la wadaag qof aad jeceshahay dareen ahaan aad xiriir leedihiin xiriirkaasi way kala duwanaan karaan oo xiriidhadu aad buu kala duwan yihiin qof asxaabaatiin buu noqon karaa wuxuu noqon karaa qof aad wada shaqaysaan oo dadka wada shaqeeya ee goobta shaqada ah goobaha shaqada iskugu yimaada dadka qaar baa aad iskugu dhowaada oo dareen ahaan iyo mabda ahaan iyo beliefskooda waxyaabahay wada aaminsan yihiin aad ay iskugu soo jiidaan dadka qaar baa walaaladood ka dhexhela qof ay dareen ahaan connect gareeyaan oo fahmi kara marka ciddii doonta ha noqoto amaba lamaanahaaga ha noqdo qofka aad og tahay inaad ku kalsoon tahay la hadal la wadaag xaaladaad dareemayso u sheeg waxyaabaha aad yacni qaabka aad u fikirayso amaba culayskuu kugu hayo emotionkan aad dareemayso amaba dareemadan aad ku dhex jirta maanta xalqadeena waxaan ku soo gebagabaynayaa inaad mar kasta isxasuusisid dareemada culus amaba deganaashiya la-aanta kugu keena waa dareemo kuu sahla in aad kala baratid waxa kuu fiican iyo waxaan kuu fiicnayn inaad ogaatid waxa aad raallida ka tahay iyo waxaanad raallida ka ahayn waxaan kugula talin lahaa in aad naftaada mar kasta xasuusisid waxaad ogaataa intaad isku dayi lahayd inaad iska ilaalisid dareemada culus amaba dareemada kugu keenaya deganaashiya la-aanta
waxa ka wanaagsan ama bo kaaga fiican caafimaad ahaan inaad garan kartid sida loo maareeyo marka dareemada noocaas ah soo ifbaxaan ama xaaladaha qaar aad aragtid inaad ku sugan tahay. Maanta xalqadeena xiriirada nolosha intaas aan ku soo gabagabeynayaa waa tababar Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta sidee kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xiriirada si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xiriir caafimaad qaba una hoggaamisid nolol qiimo leh. Haddii jiraan su'aalo ama weydiimo aad jeclaan lahayd inaad i weydiiso, la wadaagto, waxaad igala soo xiriiri kartaa barta Facebook-ga iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqada tan xigta. Assalaamu alaykum.